بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، عاو برنامج من الحوائل إلى الله سبحانه وتعالى إنه يسره ستوصى هذا وحقت كوصوك الشعب تاع شعب تاع حوائل يقول إن شاء الله مركب برنامج كاسا ربنا إن عاو سر الله يفوق هذا الله إلهي سبحانه وتعالى إنه يسره حوائل لد فرصما اسكجرته الشعب دحيس أقول هدو قرى الكيسة مركز لكم أنتي بس قرى لها لكان خيرا فعلا السيان مركز المارتي أسوق بنا بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله. شعب تح سؤال أستاذ في عنته ما في عنا برامج أخذتها ست توصى خدك أجرنا إن شاء الله تعالى برنامج الله يفهم أجرنا برنامج كي أنا إعلامين إني إن عرضي ذا لبقاته وحير خدك يوجر إن شاء الله. وعلى سبيل الشعب تحصلوا إن شاء الله تعالى يعني شعورنا قدر بكسر قل دونا وكوصوا الله بنا إيكا دوحير وحير إيكا إن شاء الله تعالى وكوصوا نقوم دونا شعب تح شعب تح. السلام عليكم. وعليكم السلام أستاذ أحمد. ست وصل وحنا أوجرنا برنامج كي أنا أوترق اللي أرضي ذي إنا المارتي كودي وانقلوا لي أرضي ذي يرتاهي مرك وقوس ونقولنا شعب ليس الله الله قوس ونقولنا شقيا هذا المصطة. شعب عزيز قيبت عدك وكوب بدلنا ورا أختي عاد مو أدي أنا كو ديراضي أنا ولا ديراضي سامرك أختي وفا يسنو عد أهم نقول إن شاء الله. أي شعب عيس سودو وقت فيصل إن شاء الله تعالى بالبرنامج كان شعب تاع مغلس شعب عيس مغلسة ها سونا ها عد كلاسك قاب إن شاء الله هي كسودو ستوصلوا مغلايا شعب تاع بعد إنه أصير واخد كجرا بالنو ورن برنامج كان دتك أن لو ذاقي إنه عاوا أنا إعلام إنه هذيك يا مارت مسك أحد يهندسية دسكلها ستوصل هو مغلايا عتك أقوى فصيح فرد فضل شيخنا بارك الله فيك وجزاك الله خير شيخ أرضو السلام يا مركو ريسا رمان ولا الله دين الدعوانة يا ستوصك يكو حده بين الدعوانة يجنا والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال إلهي بركيو سيدا وشيخ إنو شيغي موضوع عمانتا أنقو تلقلني إنان إعلامينو وحكو سابسي سنية هاي برناميجي أنقو تلقلني بشر بركي سنة رمضان برناميجي داس قار كميدان وحا أي كسو بحدونان إن شاء الله أدكلاسو عن دون تان بوغن دين تنوان استيحو إن شاء الله وغبرتين خير فربضان برناميجي kale ama maaretay koorso gaar ahna way jirtaa oo aan ugu talagalnay inaan maaretay calaamino oo u khaas ah caruurta islaamka. Koorsadan waxaan ugu magac darnay koorsada caruurta islaamka ee bisha barakeysan ee ramadaan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee ramadaan in dadka muslimiinta caruurtoodu gaar ahaan caruurta soomaalida in ay ka faa'iideystaan oo aan bisha barakeysan ramadaan aan u soo bandhigno duruus
خير فر بدن وهي دين تودنا أي واحد بدن أي كا بران دونا إن شاء الله تعالى أين أكو قاطن ينقاب أونلاين ملك استوي دونك أي جوجان سيدو كلام قلب كاي كو بران يانا ندين شريح دونا وقلب هذا ونعكسنا وتكنولوجيا دوينو سامح يسو روسي في عنا مارسي فضود مارتي وأرضي ملك استوي جوجو وهي كريو sugo adeegsanaya telefoonkiisa ama kombiyuutarka ama tabska iyo wixii la midka insha allah mowduucan kaasu ku saabsanaan doona wixii su'aalo ah iyo wixii macluumaad faahfaahsan ee dheeraad ahna insha allah la wadaagi doona marka sheekh ina haasan kusoo koobiya hordhaca hore jazakallah khairan wayaak sheekh ilaahay ku barakeeyo shacab ciis dad badan baa waxay leeyihiin caruurta islaameed ama caruurta muslimiinta ah qaabkii wax loo barayaa sidee wax u wadaan ama qaab online ba sidee bal xogaa tusaale ahaan ilmaan dhalay waxaan rabaa in wax la baro weliba koorsadan goormay soconaysa ama wax sanada soconaya ama wax bilooyin soconaya bal taasu naga wara sheekh bismillaahi raxmaan raxiim oo su-aal aad u wanaagsan koorsadan waxaan ay soconaysaa bil keliya waa bisha ramadaan oo keliya kabda bisha ramadaan bay bilaabmaysaa ilaa dhammaadka bisha barakeysan ee ramadaan waxay caruurtu ay qaadan doonaan maadooyin kala duwan oo la bari doono waxa ugu horeysa caqiidada iyo tawxiidka mid walbana maaragtay si gaaraan usii sharixi doonaa waxyaalahay ku baran doonaan iyo duruust ay qaadan doonaan waxaa kaloo ka mid a maadada ay baranayaan qisooyinka nebiyada oo caruurta maaragtay in taariikh ahaan iyo diin ahaanba la dhisabaan rabnaa waxay baranayaan sidoo kale siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay baranayaan fiqiga caruurta maaragtay iyadana waan sharixi doonaa wax looga jeedo waxay kaloo baran doonaan sheekooyinkii caruurta oo maaragtay akhlaaqda iyo dhaqanka iyo wixii lamidka ah ka waramaya waxaa kaloo jirta maaragtay maado ama cashar ama darsi u gaara hablaha maaragtay soo koraya ama caruurta hablahooda hablaheenna kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay axkaamta hablaha inay ku ogaadaan marka lixdaa maado ama lixdaa darsi ayay bishaa barakeysan ee ramadaan ay baran doonaan toddobaadkii ama toddobadii maalmood lix maalmood ayay maaragtay casharada qaadanayaan maalinta jimcaha ayay fasax yihiin laba fasal ayaa ilaa hadda noo qoondaysan maaragtay oo aan qorshaynay fasal aan ugu talagalnay walaalada jooga maaragtay yurub iyo africa iyo maaragtay fasal aan ugu talagalnay reer australia iyo reer maraykan oo mid walba maaragtay waqtigooda ay ku xidhan tahay xilliga ay janiska helayaan run ahaantii waqtigana waa si fiican bani maaragtay u qorshaynay waan kala dunnay xilliga afurta iyo xilliga darsiga uu soo gelayo marka alxamdulilah macluumaadka kalena gadaal baan idinka siin doonaa insha allahu tacaala waxaan rabay inaan xoogga saaro maadooyinka ay caruurtu ay qaadanayaan oo aan rabay inaan midmid inta aan u dul istaago oo maaragtay aan sharaxaad yar aan ka bixiya haddii waqtigu ii saamaxayo insha allah maasha allah aada umaadwaa kuu sii majaalis dhammaan walaalahaada gadaalka yimid soo dhawaada sida khaaska cabdirashiid wadani barak allahu fikum macalin soo dhow dhammaan ardayda waxaan ogeysiinaa waxaa su-aalna la weydiiyey imise jir baa laga rabaa ilmaha inuu ku bilaabaya imise jir baa la yidhi adigoo markaas u bogsiinayo inta sanu jiro oo looga baahan yahay iyo mawaadi la dhigayo oo midmid isku dursaay insha allah naam caruurtu waxaa ugu yar shan sano jir ilaa labaatan ilaa 21 sannadood waa caruur iyo dhalinyaro marka shan sanaa ugu yar ilaa maaragtay 21 sannadood waa caruurta iyo dhalinyarada maadooyinka baranayaan saan tilmaamay caqiidada ama tawxiidka ayaa u horeysa duruusta ay qaadanayaan oo ay tawxiidka ka mid ah ama caqiidada waxa weeyaan kow waxay baranayaan macnaha tawxiidku wuxuu yahay iyo in ilaahay loo gaar yeelo cibaadadiisa waxay baranayaan macnaha shirkiga ama gaalnimadu waxay tahay waxay baranayaan tiirarka iimaanka tiirarka islaamnimada ixsaanka waxay baranayaan man huwa allah ilaahay waa kuma ilaahay caabudayaan ayaa loo tacriifinaya cidda uu yahay
iyo cidda aanu ahayn runaantii, yacni waa sifooyinka ilaahay uu leeyahay iyo sifooyinka aanu ilaahay ku sifaysnay. Man huwa rasuul, waa kuma rasuulka maxamed, cidda uu yahay rasuulka maxamed iyo hawsha loo soo diray maxay tahay, iyo diinta islaamku waxa ay tahay guud ahaan. Darsiga tawxiidka casharada kala duwan ayay ku qaadan doonaan, oo aanu aragnay inay yihiin mid walba darsi aad iyo aad u muhiima runahantii, oo caruurta maaragta haddii ay bartaan faa'iido badan adduunya aakhiraba u leh. Maadada labaad ay baranayaan waa qisooyinka nebiyada, waxa ay baranayaan 25-ka nebi ee maaragtay ilaahay magacyadooda ku xusay qur-aanka kariimka ayaa la bari doonaa insha allah, oo macalinka soo jeedinaya insha allahu tacaala ayna baran doonaan nebiyadaasi sidii ay u kala horreeyeen, iyo nebiyada maaragtay rususha ilaahay soo diray wixii ay la kulmeen iyo risaaladii ay xambaarsanaayeen. waxa kaloo ay baranayaan siirada rasuulka. marka siirada rasuulku aada bay u dheer tahay, laakiin insha allah miinaha ugu faa'iidada badan leh ayay baran doonaan, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii uu usoo barbaaray rasuulku maxamed, waxyigii kusoo degay, dhibtii loo geystay intii uu magaalada maka joogay, hijradii nebiga iyo saxaabadiisii ay hijroodeen, dagaalkii beder iyo uxud, furashadii magaalada maka markii nebigu uu furtay iyo saxaabadiisuba, iyo geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku baran doonaan siirada. waxaa kaloo jira maada aad iyo aad iyo aad u muhiima oo ah fiqiga ama fiqiga caruurta. waxay ku baranayaan maadadan fiqiga ah waa dhaqangelinta diinta islaamka, oo waxa weeyaan si qaabkii loo dhaqangelinayo diintii. kow, waxay baranayaan tahaarada, siday isu daahiranayaan, siday u istujoonayaan, sida maaragtay musqusha loo gelayo, qaabka loo weyse qaadanayo, axkaamta salaadu ay leedahay iyo salaada saxda ah sida loo tukadiyo sifadeeda, zakada oo wax yar looga tilmaami doono, dabcan soomka oo aan ku guda jirna ramadaana oo ay wax ka baran doonaan axkaamta ugu muhiimsan, iyo xajka oo loo sheegi doono insha allah waajibnimadiisa, iyo in qofkii maaragtay sanadkii ama cimrigiisa hal mar ay ku waajibayso. darsiga kale oo ama maadada kale qaadanayaan saa marka hore ka dhawaajinay wuxuu ahaa sheekooyinka caruurta. marka sheekooyinka caruurta sidaan la soconno, caruurtu mar walba waxay u baahan yihiin qisas iyo sheekooyin, xataa maaragtay caqiidada iyo tawxiidka markay baranayaan, waxa weeyaan tusaalooyinkoodu waxay noqon doonaan qisooyin iyo sheekooyin, laana caruurtu aad bay u jeceshahay sheekooyinka. sheekooyinkan caruurta maadada aan u bixinay waxa weeyaan waa maadada akhlaaqda iyo dhaqanka. waxay baran doonaan akhlaaqdateeda wanaagsan sida run sheegnimada, ammaanada, alla ka cabsiga, daacada, geesinimada, deeqsinimada, fariidnimada, dulqaadka, samirka iyo wixii lamida. waxaa kaloo la bari doonaa akhlaaqda keeda xun sida beenta, ballanburinta, qofka waalidka caasinaya, waxyaalahaasoo dhan bay baran doonaan. marka yani ciwaan kastaabana wuxuu leeyahay sheeko ama qiso gaara oo ka turjumaysa maaragtay sifada ama akhlaaqda ay baran doonaan. axkaamta hablaha u gaarka ah ee habluhu ay baranayaan waxay waa maado ay habluhu oo keliya ay qaadanayaan, waxaana baraysa gabadh macalimad ah. marka hablaha waxaa la barayaa qaabka laysaga daahirinayo maaragtay dhiigga caadada, qubayska, sida loo qubaysanayo, waxaa la barayaa xijaabka, waxaa la barayaa dabcan guurka, waxaa la barayaa daacadnimada maaragtay in waalidkooda ay adeecaan. inahaas waxa weeyaan waa duruusta ay qaadanayoona maaragtay aan yaro faahfaahinay. marka waynu yare kaba tukaalaysanaynaa. soo dhowo sheekh, intaasaan kusoo koobaya insha allah duruusta ay qaadanayeen oo maaragtay insha allah hadday wax su-aala ka jiraan duruustana insha allah waan isku day doonaa inaan ka jawaabno. maasha allah, dadka aad bay usoo dhaweeyeen, wayna ku farxeen xaqiiqatan. su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, goormaa la bilaabaya seese isku diiwaan geli karaa haddaan rabo inaan ka mid noqdo ilmahayga? tusaale ahaan waxaan haystaa 4 caruura, 5 caruura, 6 caruura, sidee baan isku diiwaan gelin karaa? ma lacag laanba, ma lacag ba? iyaduna waa su-aala meesha noo yaalla. nacam, waa su-aal aad u fiican weeyaan. qaabka isu diiwaangelinaysa, laba qaab ayaad isu diiwaangelin kartaa. waxaad tegi kartaa bogga aan internetka ku leenay galdiid.com, www.galdiid.com. deetana markaad galdiid.com aad gasho, waxaad tegaysaa warka, meesha ay ku qoran tahay war
oo maaragtay aan ugu talagalnay macluumaadka cusub inaan soo gelinno. haddii kale bogeynan maaragtay facebooka ee aan ku guda jirnay diinteena waa nasteexo ayaad maaragtay aan idiin soo gelinaynaa linkiga. marka halkaa markaad tegtid, macluumaadkan aan iminka idiin sheegay iyagoo qoraal ah ayaad heli kartaa, waad akhrisanaysaa, kadibna halkaa hoose ayaad waxaad kaheleysaa form la buuxinayo. formka markaa waxaa ku qoran qofkii maaragtay rabay inuu isdiiwaan geliyo magaca waalidka, labada fasal, fasalka koowaad mise fasalka labaad kaad rabto inaad iska diiwaan geliso, waxayna ku kala duwan yihiin saacadaha ay soo gelayaan. oo fasalka koowaad wuxuu soo gelayaa 6:50 UK saacadda markay tahay 4:50 daqiiqadood, 4:50 daqiiqadood saacadda UK. haddaan si kale u dhignana waa 10:50 daqiiqo markay tahay saacadda UK. fasalka labaadna wuxuu soo gelayaa habeennimada ayuu soo gelayaa oo ah 10:50 daqiiqo saacadda UK. markay tahay marka waa habeen, waxaan ugu talagalnay maaragtay walaalada jooga North America oo iyaga ay u tahay maaragtay gelinkii dambe markii caruurta ay dugsiyada ay kasoo baxayeen ama ay iskuulaadka soo dhameynayeen xilligaas oo kale aada ugu habboon. marka walaalada America jooga iyo walaalada Australia, qaarada Australia oo kale jooga, iyaga laftigoodana way ka faa'iidaysanayaan. marka halkaa foomkaas uu waalidku buuxinaya, labada fasalna waqtikii uu doono maaragtay uu dooranaya, ardayda uu rabo inuu diiwaan geliyo caruurta intay tahay tiradoodana uu qoraya, waddanka uu joogana uu qoraya, keliya saasuu ku maaragtay ku gudbinaya. deetana foomka foomka luuqadu ku qoranya af soomaali buu ku qoraya foomku. marka waxaa muhiima in telefoonka lagu qoro, marka telefoonka ha ilaawina, waayo waa meeshaan kusoo wada xidhiiri doono. marka telefoonkaasna maaragtay lambarka telefoonka oo leh furihiisa wata ayay maaragtay soo qorayaan, kadibna waan lasoo xidhiirinaa sida ugu dhaqsaha badan. qaabkaas waa qaab ka mid a qaababka laysu diiwaangelinaya. haddii kale waxaad iska diiwaangelinaysaa, waxaad soo wacaysaa macalimiinta dugsiga sheekh cabdicasiis oogle oo aniga oo idila hadlaya ah, lambarkaygad halkaa ka heli doontaan. sheekh cabdifatax cusmaan oo isaguna maaragtay mar dhow idinla hadli doono insha allah lambarkiisa heli doontaan. sheekh axmed oo maaragtay isaga laftigiisu iminka inala hadlayana maaragtay isagana lambarkiisa ayaa halkaa ku qoran. marka telefoon lambarka ayaaba idin fudud, markaad u baahataan waad isoo wici kartaan ama message baad ii reebi kartaan, kadibna waan idin diiwaangelinayaa insha allah. marka qaabkaas ayaad isu diiwaangelinaysaa, mar walba adiguna la soo xidhiir, deetana waad isdiiwaangelinaysaa. marka diiwaangelintu waxay soconaysaa un ilaa inta kowda ramadaan intaan laga gaadhin. marka intaan kowda ramadaan laga gaadhin weli waxa soconaysa isdiiwaangelintii. marka fadlan waad soo diiwaangelin kartaan inta ka horeysa bisha barakeysan ee ramadaan. haddii aan u imaado su-aashii kale ee ahayd maaragtay ma bilaash baa lagu baranayaa mise waxa weeyaan koorsadan ma lacagba? koorsadan waxa weeyaan freena maaha oo dee bilaash laguma baranayo, lacag badanna layskama qaadayo. marka waa mid ay cid kastaba ay awoodo oo maaragtay iska fudud. ardaygii waxaan laga qaadayaa $15 ardayga keligii ah. waalidku haddii uu haysta caruur farabadan oo ka badan maaragtay 3 caruura, wuxuu ardaygiiba maaragtay laga qaadayaa $10 waa hadday 3 caruura ka badan yihiin. 2 caruura hadday ka badan yihiin, 3 hadday yihiin, 10 baan ka qaadaynaa. haddii caruurtu ay ka badan tahay 10 arday, wixii 10 dheer bilaash bay ku dhiganayaan. caruurta waalidka jooga waddankaas soomaaliya jooga oo kale isaga ardaygii waa $10 weeyaan. 5 arday wixii ka batan ah maaragtay hal qoys ama hal family ahna iyagu dabcan free bay ku dhiganayaan. marka run ahaantii way wax iska jaban oo maaragtay iska fudud weeyaan marka loo fiiriyo duruusta ay qaadanayaan iyo casharada ay qaadanayaan. qaabkee ilmaha ku baranayaan wax, tusaale ahaan ilmahayga wuxuu joogaa Soomaaliya, macalimiintana wadamo kale joogaan, maxaan naqaanay ilma 5 jira in dugsiga la geeyo laga soo celiyo, ilmihii waa yar yahay. marka qaabkii ilmahaas 6 jirka ama 7 jirka iyo macalinkii ay ku wada xiriirayaan. aad u mahadsantahay sheekh, jazaka allah khayran, su-aal fiican weeyaan. qaabka ay wax loo baranayo, kow, marka ugu horreysa horta qalabka aad u baahan tahay waxa weeye inaad haysato kombyuutar ama telefoon ama tabs, 3 mid waxyaalahan imanka la isticmaalo: kombyuutar, telefoon, telefoonkan gacanta smartphoneka,
ama tabs haddaad haysato ipad iyo wixii la mid ah. Haddaad saddexdaa mid ka mid ah haysato, waxaad kale u baahan tahay internet fiican inaad haysato. Haddaad intaa haysato, khalaas casharka si toosad u qaadan kartaa. Qaabka ay casharka caruurtu ay u qaadanayaan waxa weeyaan, marka hore laba fasal ayaan nahay ilaa hadda aan qorsheynay, laga yaabo inay fasalo kale hadhow soo baxaan mustaqbalka haddii ay maaragtay loo baahdo. Waxa fasal kasta wuxuu leeyahay group, group dhanka whatsappka baan leenahay. Marka halkaa waxaan soo gelinaynaa maalin kasta casharka marka la gaadho linki baan soo diraynaa. Linkigu waxa uu waa meesha casharka laga gelayay. Marka halkaa casharka laga gelayay ayuu arday kastaaba uu riixayaa ama uu ku dhufanaya, kadibna si toosa ayuu u gelayaa casharkii. Marka hadduu kombyuutarka isticmaalayo, kombyuutarka wax kale oo qalab kale uma baahna, keliya linkigaa loo soo diran buu riixayaa. Kombyuutarkana fudud waaye, shaashadiisa ayaa weyn. Haddii uu yahay telefoon ama ipad oo kale, waxaad u baahan tahay markaa inuu lasoo dego application ama app ayuu lasoo degayaa. Appkana maaragtay waxaad ka helaysaa haddaad iPhone haysatana iTunes baad ka helaysaa. Haddii aad Android telefoonada ah haysatidna waxaad ka helaysaa Google Play ayaad ka helaysaa. Marka inta way iska fudud tahay si wax qaab aad iyo aad iyo aad u fudud run ahaantii, oo aada u fiican oo sahlan oo cid walba ay wax u baran karta weeyaan, oo maqal iyo muuqaal ah. Casharkiina maaragtay macalinkii uu si toosa u arkay sidii casharkii caadiga ahayd dugsiga la tegi karayo, markay dugsiga tegay siday samuurada lagugu dhigayo kale weeyaan. Marka waa tiknolojiyada iminka ayaa inoo saamaxaysa, walilaahi alxamdulilahi ama hadda iskale subxaana watacaala. Marka qaabka ay ugu qaadanayaan waa qaab aada u horumarsan, waa qaababka ugu wanaagsan ee maanta maaragtay online-ka wax loogu barto, taasna maaragtay insha allah marka ay walaaladu isdiiwaan geliyaan ayaan macluumaadka kalena siin doonaa, oo muuqaalka video ah baan u diri doonaa oo tusaya step by step, yacni tallaabo tallaabo meeshay marayaan iyo qaabkii ula soo degayaan applicationka iyo sida maaragtay ay u gelayaan fasalkoodii ay u gelayaan. Mashaallah. Waxaan kaloo ku diinaya shacabtaxo Shacab Cabdicasiiso, ilmashan jira ama ilmalix jira ama ilmar todoba jira, macalinkana la joogin oo ay kala maqan yihiin, maxaa shardu waa laan ilmahan haddaan dhaho 10 macalin ku siinayo game iska ciyaarayo, marka maxaa adigu shuruudda maxay u tahay macalinta ay hordhigayaan? Laan waxaan rabnaa shan afar curur aan leeyahay, afarta waxaan rabaa inay hal mar ayso. Marka afarta waa afar kombyuter ama afar laabto uma heli karo, maxaan sameynaya anigu? Taasina maxaad waa su-aal aad wanaagsan sheekh weeye. Waxaad u baahan tahay oo keliya hal kombyuutar ama hal telefoon ayaa ku filan. Marka caruurta waxaan kula talinaynaa inuu waalidku ula joogo ama qof maaragtay waayeel ah ula joogo, waayo dee macalinku ma arki karayo waxay caruurtu samaynayaan. Marka talada koowaad waxa weeyaan, marka casharka ay qaadanayaan, casharku hal saacun buu soconayaa. Maalintii laba dersi bay qaadanayaan, dersi 30 daqiiqa iyo dersi kale 30 daqiiqa. Dabcan waxay leeyihiin break time ayay leeyihiin ama waqti yaroo nasashaa, sababtoo ah waxa weeyaan cilmi baadhistu waxay tilmaamaysaa caruurta 40 daqiiqadood waxa weeyaan waa inaanay dul fadhiyin kombyuutarka iyo telefoonka 40 daqiiqo. Marka annagoo cilmi baadhistaa maaragtay ka duulaynay iyo caafimaadka caruurta, 30 daqiiqo markay qaataan waxaan siinaynaa nasasho ay waxoogaa ka nasanayaan, kadibna dersiga kale ayaa u bilaabmi doona. Marka muddadaas casharka uu soconayo hal saaca, halkaas waxaa laga rabaa waalidka ama qof kale oo waaye maaragtay qaangaadho ama qof weyn in uu caruurta uu la fadhiyo. Hal telefoon keliya unbayna u baahan yihiin oo ay casharka kala soconayaan, wayna dhegaysanayaan, codkuna waa cod iska safeexa weeyaan. Marka insha allah hal telefoon keliya unbaa ku filan, ama hal ipad ama hal unbaa ku filan. Meeqa maadooyin dhigaa marka? waxa la baraya maadooyinka waa 6 maado weeyaan, iminka 6 maado keliya ayaan baranaa. 6 maadana waa tawxiidka oo caqiidada ah, caqiidada in laga dhiso dhisooyinka nebiyada, siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fiqiga caruurta oo fiqiga aan ku bari doonaa isqaabka loo dhaqangelinayo diinta islaamka, iyo akhlaaqda oo aan ka dhisi dooniyo dhaqanka anagoo u marayna qaabka sheekooyinka iyo qaababka qisooyinka, iyo maadada 6aad oo ah axkaamta hablaha u gaarka. Marka darsiga hablahoo kaliyun baa dhiganaya, wiilashu 5 darsiya kale ayay maaragtay dhiganayaan, laakiin darsiga u dambeeya oo ah axkaamta hablaha ayuun baa dhiganaya. Waxaan rabnaa in hablaheennuna sidoo kale ay
qaataan ama ay bartaan bisha gudaheeda waxyaalaha u gaarka ah dumarka. Nacam. Marka hablaha yaa baray ma hablaha gabdhaad ka wadaa hablaha? Hablaha waxaan ka wadaa waa gabdhaha yaryar iyo gabdhaha dhalinyarada ah. Waxaana baraya gabadh macalimada ah maaragtay ayaa bari doonta qaabka isu daahirinayaan, qaabka loo qubaysanayo, qaabka xijaabka loo xidhanayo, yacni axkaamta dumarka u gaarka ah. Okay, casharada baxa marka ilmihii tusaale ahaan hadduu mashquul ahaa saan anigu waalidahan oo la socdo casharkii macalinka markuu akhriyo ma cashar dib aan ka heli karaa mise waa cashar markaas dhaafay? Aad baad ugu mahadsantahay, jazakallah khayran. Cashar kasta oo darsi kasta oo macalinku uu bixiyo waa kuwo duuban oo la heli karayo weeyaan, sida ugu fududna loo heli karay iyagoo qaab video ah. Marka darsi kasta oo macalinku uu bixiyo wuu duuban yahay, waanu noo record garaysan yahay. Ardayga xilli kasta u baahdana wuu heli karaa, habeen maalin mar kastana wuu heli karaa, sida ugu fudud. Okay, tusaale ahaan ilmihii waa fara badan yihiin, waa 50 ciyaala. Marka 50 ciyaal ma hal macalin baa u dhigay, misena waxaa u qorshayseen qaab ilmaha aad loo kala qeybiyey? Nacam, waxay ku xidhan tahay caruurta tiradooda. Dabcan caruurtu haddii ay aad iyo aad u farabataan, saan rajaynayno waan ognahay, waayo ilaa iyo hadda dadka isdiiwaan geliya laftigooda aad bay u badan yihiin. Marka saan rajaynayno laba fasal oo keliya ma noqon doonaan, way ka badnaan doonaan fasalada, laano caruurtu aad bay u badan tahay. Marka fasalkii kastaba waxaan kusoo koobi doonaa ugu badnaan, haddaan badino 50 arday, marka 50 marnaba kama badnaan doonaa. Hadday 50 aan aragno inay ka badnaadaan, fasal kale ayaan insha allah u yegleeli doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Macalimiintana laba macalin ayaa maaragtay, macalin baa marka hore soo gelaya, wuu xaadirinayaa. Markuu xaadiriyo oo ardaydii inay joogaan la hubsado, ayaa casharkii macalinkii kale uu bilaabayaa. Dabadeedna macalinku markuu casharkiisa uu dhammeeyo, wuxuu ardayda u siinayaa nasasho ayuu siinayaa, ama break time ama nus saaca waxaad doonaysa ugu yeer. Kadibna waxoogaa markay joogaan ayay dib ugu soo laabanayaan, dersigii labaad ayay qaadanayaan. Marka hal saac gudahooda ayay laba dersi ku qaadanayaan. Marka waxaa jirta waalidka inuu goobjoog ahaado meeshaas oo macalinka cashar ku sharaxay si uu cashar ula socdo maaha? Waalidka waxaa shardi ah inuu caruurta ula joogo qof waayeel ah. Yacni haddii dee caruurtu way wax isugu jiraan caruur iyo dhalinyaro, marka haddii dee dhalinyaro ay yihiin waa alxamdulillah oo isku filan yihiin. Laakiin caruurta yaryar ee maaragtay 7 jir, 10 jir, 12 iyo 12 waxay u baahan yihiin qof maaragtay waayeela ama waalidkii ama qof kale oo maaragtay ka weyn in ay la joogaan, si ay casharada laftigooduna way la qaadan karaan, dee waalidku wuu la qaadan karaa, cid walbana way ka faa'iidaysan kartaa. Waa taada maasa sheekh, dhowr su'aal baa ika haray inta kale iska gabagabo. Ilmaha maadaama ay soomaali yihiin waxa lagu barayma soomaali ba? Ha, af soomaali baan ku baraynaa, luuqadda afka soomaaliga baan ku baraynaa. Marka af soomaaligana waxay u noqonaysaa dabcan training ay qaadanayaan iyo tababar ay ku tababaranayaan luuqadda afka soomaaliga. Haddii laga maarmi waayo oo la dhaho annagu may caruurtaydu af ingiriisi keliya yaqaanaan ama af swedish keliya yaqaanaan ama af carabi keliya yaqaanaan, waxa weye fasal gaara loo sameynayaa. Laakiin taas waxaana ma ballan qaadi karno, waayo haddaad idinku soo kaashataan oo ardaydu gruub ay samaystaan ay isu soo kaashadaan oo ay dhahaan anagu inteydan af ingiriis waan rabnaa ina loogu qoro ama af carabi ama maaragta af swedish, intaas waa luuqadaha aanu naqaani weyaan. Haddii maaragtay ay dhahaan luuqadaasaan rabna inaan ku baranno, waxa weeyaan mas-uuliyadda waxaan saarnaa anagu mas-uuliyadda ama qaadi karno, mas-uuliyadda waxaan saaraynaa waalidka. Marka iyagu hadday isu soo urursadaan oo dhahaan waxaan nahay 20 qoys baan nahay, caruurteydana waxaan rabnaa in lagu baro luuqadda carabida, ahlan wa sahlan fasal gaaranu samaynayna. Hadday dhahaan waxaan nahay 20 caruuraan nahay oo af ingiriisi baan rabnaa inaan ku barno, ahlan wa sahlan, macalimiinteyda qaar badan baa ku hadlay luuqadda afka ingiriisiga, soo dhawow waa lagu bari karaa. Marka taa ma ballan qaadi karno, haddii loo baahdana waa mid ku xidhan waalidka iyo in ay iyagu ay gruub iyo fasal ay samaystaan, kadibna aan la soo xidhiidha. Maasha allah, laba su'aal baa ay ku dhiman insha allah tacala. Kadib hadalka ugu dambeeya aad nagu soo xidhaysaa sheekh cabdulcaziiz, ilaah ku barakeeyo. Mar labaad waxaad nagu celisaa da'da ilmaha lagu qaadanayo
iyo sidii la isku diiwaan gelin lahayd. way da'da waxaan idhi ugu yaraan waxa ugu yar 5 sano ugu yar, ugu weynaanna waxa ugu weyn 21, marka waa caruur iyo dhalinyaro ayay isugu jiraan. Dabcan laga yaaba in 5 sano 6 sano in aanay maaragtay laga yaaba inaanay fahamkoodu lamid ahayn ee wiilka ama gabadha 12 jirka ama 14 ama 15 jirka inaanu lamid ahayn waan ognahay. Laakiin sababta aan ugu darnay 5 jirka waxa weeyaan waxaan rabnaa caruurta intay yarad yihiin waxbay record gareeyaan, way duubayaan, xataa haddii aanay fahmin waxna way duubayaan. Marka duubida ha duubaan waa record, marka recordingkaasaan ugu taagalnay caruurta yaryar ha record gareeyaan, halkaas saac waalidku hala fadhiyo ha dhegeysto, xitaa haddaanu fahmin ha dhegeysto, hadhow tole marku weynaado wax weyn bay u taraysaa. Ana maaragtay qof kasta oo waayeela isagaa markhaati ka ah caruur markii uu 5 jir ahaa wixii loo sheegi jiray wuu duubi jiray, isagoon xataa uma baahnaba haduu doona inuu fahmo, laakiin hadhow tole marku weynaado ayay soo burqanaysaa. Marka cilmigan caruurta inta yaryar yihiin 5 sano ilaa 10 sano inta ay ka yar yihiin caruurtu 7 luuqadood bay sida hooyadood oo kale ugu hadli karaan, wax walbana way baran karaan. Waana xilliga la yidhi xoogga saara caruurta inay caruurtu ay aada wax u barato, waa xilligaas xilliga caruurta la tababaro, waa xilliga xilliga caruurtu ay wax bartaan. 10 sano hadday ka waanaadaan waa da'da muraahiq baa la dhahdaa, way iska hawlo badan yihiin oo teenage bay noqdaan. Marka da'da waxaan ugu talagalnay inay duubaan, recording ay noqdaan, waa caruurtii duubaan, casharkan ay duubaan, ay dhegeystaan. Af Soomaali meel lagaga hadlayo, meel diin lagaga hadlayo, meel ilaahay loogu sheegayo cidda uu yahay sifadiisa iyo cidda aanu ilaahay ahayn sifadiisa, waxaa kadaa yacni waxaa waa muxaadare caadi ah oo bisha Ramadaan loogu talagalay in caruurta koorso lagu baro. Ilmahaaga hadduu 6 jir yahay ama 5 jir yahay wax ka dambeeyo ilaa ilmaha uu ka gaaro, hadduu xitaa 20 gaaro duruustan uu la qabsan karaa, waxaan loogu talagalay bisha Ramadaan ee keliya. Bisha Soomaa mis wax ka badan baa jira? Bisha Ramadaan oo keliya ayaa loogu talagalay. Dabcan sheekh waxay xasuusiyay muxaadarada oo duruusta 10 ka muxaadaradaban ayaan ka booday. Marka waxaa jira sidoo kale darsi muxaadaro ah, muxaadaro gaar ah oo sheekh Axmed Baaba maaragtay ku qoran, insha allah sheekh Baaba ku qoran, marka uu sheekh soo jeedin doono oo muxaadarooyinkaasi ay ku saabsiisanaan doonaan insha allah. Muxaadaro ka hadlaysa fadliga qur-aanka oo caruurta lagu dhiirigelina inay qur-aanka bartaan, muxaadaro ka hadlaysa daalabulcilm inay cilmiga ay raadsadaan oo ay ku dadaalaan, muxaadaro ka hadlaysa waalidka in la adeecayo daacada waalidka, muxaadaro ka hadlaysa xuquuqda uu jiraanku uu leeyahay. Marka muxaadaradu muxaadaraadkana maadooyinka xiisad ka mida ayaa muxaadaro ah oo macalinku uu soo jeedin doonaa insha allahu tacaala labada fasalba. Marka insha allah anigu waxaan caruur waaweyn baanan haysanin, marka haddaan caruur haysto markii oo jaaniska laygagama horeyn lahayn ka walaalada uun ku dhiirigelinaynaa. Ilaahay subxana wataala hu irsaaqo inta haystan allah u barakay, inta haysan ilaahay subxana watacala awlaad ha siiyo. Waana ku rajaynayna ilaahay subxana watacala inuu caawo ku aqbaro ducadu awlaad saalixiina ku irsaaqo. Allah ybarakikum. Hal midun baan rabay inaan yaro baraarujiyo shaakh allah u barakeeyo. Qofkii maaragtay ha maaragtay ma awoodaan uu $10 ma awoodi karayo oo maaragtay fiiga ma awoodi karo, haddii ay kaa run tahay oo aanad awoodi karaynin, anagu waxaan u shaqaynaynaa dee anaga laftiga waxaan rabnaa inaan kheyr aan shaqaysano oo waxaan rabnaa maaragtay deynan annaguba akoonka akhraan wax ku ridano. Marka qofkii aan awoodaynin oo aan maaragtay dhahaa dee anagu ma awoodayo oo dee ilaahay saa ku ogyahay wax fiiya ama wax lacag oon ka qaadayna, ma jirto, free ayuu ku dhigan doonaa insha allahu tacaala. Marka intaana waxaan rabaynaa inay ogaadaan walaalada. Masha allah. Zeynab salaad waxay tiri sidee loogu akhrinayaa? Waa Zeynab gadaal bay ka timid macalin, waa kusoo dhaweynanaa su-aashaas horen ugu jawla ka kugu celinayna mar labaad. Zeynab salaad oo ardayda bejkan ka aflaxdeen ka mid ah waxay leedahay sidee ilmaha wax loogu akhrinaya wax u fahmayaa? Mar labar ugu celi. Naam, bismillahi raxmaan raxiim. Casharadu qaabka u baxayaan ayaan u fahmay su-aasha, sida casharka loo dhigayo macalinku u dhigay. Macalinku waxa weeyaan qaabka qalabka aan adeegsanayno ayaa ah qalab maaragtay aada wanaagsan, barnaamij aad iyo aada wanaagsan oo kamida barnaamijyada ugu fiican wax lagu barto.
barnaamijkaas marka ardaygu wuxuu wax ku fahmayaa macalinkaas soo gelaya. Macalinku markuu soo galo, ardayduna maaragtay fasalka ayay ku jiraan. Marka fasalkaas markay ku jiraan, casharka macalinku uu dhigayo, ardaygu wuxuu ka arkaa shaashada ayuu ka arkaa, yani mobilkiisa, kombyuutarka ama iPadka ayuu ka daawanayaa casharkii, codkiina wuu maqlaya, wasidii video uu daawanayo oo kale, waana live. Marka macalinku marka uu u baahdo inuu arday uu su'aal weydiiyo, ardaygii si toos uga jawaabi karaa. Saddex wax baa u suurtagala: inuu qoraal ku jawaabo, qoraal uu soo qoro commenti oo kale uu ku jawaabo, kow inuu cod ahaan uu maaragtay muudka intuu ka baxo uu soo hadlo, iyo in uu macalinku u ogolaado inuu video soo geli karo oo video uu ku hadlo. Macalinkuna saddexdan intaba midba uu yeeli karaa: inuu shaashada maaragtay ardaygu uu mobilkiisa ama kombyuutarka iyo iPadka inuu casharka halkaa uu ka wado, iyo inuu macalinku sidoo kale kamerada isku soo hagaajiyo oo maaragtay video camera ay ka daawadaan, iyo inuu maaragtay cod keliya uu ku soo galo ama inuu qoraal uu usoo qoro. Intaba waa u suurtagal. Marka barnaamijka adeegsanayna ayaa ah barnaamij aad iyo aad u heer sareeya, professional ah, oo ah barnaamijyada ugu wanaagsan ee adduunyada iminka joogay wax lagu barto. Oo weliba lacag lagu bixiyo? Nacam, aha, oo weli dabcan lacag baan ku bixin, aha, waana sababta ka dhigtay koorsada inay lacag noqoto. Aha, wixii lagaa qaadayna waa waxa weeye qayb waxaa la kacayso aalada casriga aan garto, soomaa. Absolutely, absolutely. Barak Allah fiik. Shaqada umaasan tahay weliba waa iska waqti dambe oo leyta waa ka xunnahay, waa waqti dambe soo galnay, waa la kala maqnaay oo shaqay adduunya lagu jiray. Haddana waxa weye barnaamijkan waxaa noogu talagalnay bisha Ramadaan in looga faa'iideeyo ilmaha yaryar, lix sano jirka, toddoba jirka, sideed jirka, sagaal jirka, toban jirka, ilaa iyo 20 jirka. Hadduu 20 dhaafo ilaa 21, kiiskiisa baab kale waay, baab kale ugu jira. Baabka kalena waxaan uhaynaa duruus taxana. Sheekh Cabdicaziis, waxaa noogu soo gabagabaysaa bisha Ramadaan duruusta ka bixi doonta beeshkan mubaaraka, hal iyo labo daxsid. Jazaka allahu khayran wa baraka allahu fiik. Waxaa jira duruus maaragtay bogaynan ka bixi doono, boga khayrka badan le, ilaah sii barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u rajeynayaa culimmada ku hawlan ee waqtigooda gelisay inuu ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalada maaragtay bogan sheergareeyey ee maaragtay ku kalsoonaaday ee diintoodii wax ugu qaalisan waa diin, ee maaragtay diintoodu ugu kalsoonaadayna, run ahaantii waan bogaadinaynaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa insha allahu tacaala inaan waxaan iska hubno un aan idiin soo gudbino, iyo wax maaragtay aan rabno un inuu khayr idiin noqdo insha allahu tacaala, annaga iyo idinkaba. ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii maaragtay haynagu sugo, wanaagsan ilaahana waafajiyo. Dabcan bogan diintana waa nasteexo waxaa ku barateen bil kasta oo Ramadaan, culimmo fara badan baa ka howlgala oo maaragtay bisha barakaysana Ramadaan waxaa lagu tartamaa khayrka. Midna waa xawku tartankaas, oo midna waa macalin oo wixii uu bartay ayuu maaragtay rabaa inuu dadkii la wadaago, midna waa ardayo wuxuu rabaa inuu dhegtiisa iyo cilmigii maaragtay uu ka faa'iidaysto oo waqtigii maaragtay uu uga faa'iidaysto. Marka barnaamijyo fara badan ayaa ka jiri doona bisha barakeysana Ramadaan, culimmo badan baa ka qaybgeli doonta. Sheekh Axmed ayaa kamid a, Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur, sheekheena iminkaba inala hadlayo ustaadkeena, ilaahay subxana wa tacaala ina barakeeyo, Sheekh Axmed baa kamid a. Waxa uu maaragtay insha allah jadwalka ugu qoran iminka qisasul ambiya inuu halkan uu kasoo daayo insha allah, qisooyinka nebiyada haddii ilaahay ka dhigo, iyo musaabaqaat tartankii bishii Ramadaan Sheekh Axmed baana ugu qoran insha allahu tacaala, taana ha moogaanina. Sidoo kale Sheekh Cabdiftaax ayaa isaguna maaragtay darsiga ku qoran. Sheekh Cabdiftaax wuxuu halkan kasoo daynayaa maaragtay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ogsoonaada walaalayaal, duruusta aan ku bixinay boga diinteen waa nasteexa, iyo duruusta lagu bixinayo kooraska caruurta, xataa hadday isku nooc yihiin haddana way kala duwan yihiin, laano qaabka caruurta loogu baro iyo qaabka dadka waaweyn loogu akhriyo different weyan, way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a Sheekh Cawli, ilaaha barakeeyo, isagana maaragtay wuxuu soo daynayaa kutubo fara badan, dowrad dhan ayuu halkaa ka qabanaya, halkan dowro weyn. Dowrada maaragtay dhowr kutub baa lagu baran doonaa. Kutubada waxaa kamid a Nukhbatul Fikri, kitaabka la yidhaahdo Mustalaxul Xadiitha, kitaab kale isna Mustalaxul Xadiitha ah, oo isaguna maaragtay la yidhahdo Culuumul Xadiis.
قواعد الأربعة ماركتي عقيدتي نحوها كورم عقيدتي توحيد كورميسا هي كتاب الحديث أفرتا كتاب الدورة أهان أيو مارت هل كان سيجوب ده مالين كستا وقسو قد بنت وانا بيشة بركة سنة رمضان وحكى لو كم إذا شيخ النوين إلهي سبحانه وتعالى هنو بركة شيخ إبراهيم إلهي سبحانه وتعالى أحرفتيه وحقو شيخ نوسو الدين دورا إن شاء الله أحكامتي بش بركة سنة رمضان إذن كو أو سيف دودو ويدين دون سؤالهن قرال أدوك ويدين دوتنا ما أدو عيد دون تان مارت الشيخ ستو سادو ترا عيد دون تان إن شاء الله تعالى وحكى لو ماركتي الشيخ إبراهيم دروس كلو فرابضانا ماركتي بيتش كان وكل يهي نساقنا أها مارت الشيخ وقفر فرعوني دا بدنار نهانتي سند كي قلت بي سودا ما دي كرنا الى حفظ الى حفظيو الشيخ عبد الرحمن العراقي اي سغنا مرتين او دياره وحا كلو انو دياره الشيخ يحيى يو اموره قيسك يا رنيسي او مرتي ولي بي مكسيم عانان يو حوله كلو فر بدن اي جيران ان شاء الله تعالى مسكين كي الله وانيغا اه ايا كو خي دونا ان شاء الله تعالى وحن دي سو غدبين دونا هدي له هي كديغو برنامج aan ku raaxaysan doono oo jannatu rahmaan loo yaqaano oo aynu jannatu rahmaani gudugeeda ursan doono insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah ta'ala culuma kale oo fara badan insha Allah waan rajaynaynaa inuu nagu soo fiiraa marka sheekh way badan tahay barakallahu fiik barakallahu fiik soo kale waxa uu daraya tafsiirka quraanka aha oo aad daawan doontaa si live ah todobaad UK time maalin walba tahay todobaad shanta maalin ba sheekh Cabdeen Barad sheekh Ibrahim Barad تفسير القران كتدوبه يو كي مركز توي تاي ايو سو غيل دونا وا بيشي القران كايدونا سي توسا ايادو غو فايسو دوتان اي زين الصلاه حسو قرت بقولك حديث مع ان بقولك حديث وا دعي دوت وا حن اسكو غربونا اختياري ما سمن دونا ان قصه الانبياء اما بقولك حديث ولي الجزء الثالث كي الجزء الاول وا دمهني الجزء الثاني وا دمهني جزء كي صدحات بان بلاوي دونا ان شاء الله تعالى هدي قصه الانبياء يوحا لو عدينيا انت رمضان كلا غاري iyo jiska saddexaad ina ugu gudubna insha Allah taala qaybti codka u bataanan een soo gudbaxay ila qisul aan biyaad farabadan ayu codsaday boqolka xadiis waa la codsaday marka cidi badisa baan dhin cod baristaag doona insha Allah tabaaraka taala waxaan aad iyo aad ugu codaarnay waqti leeyda aad u dambaysan soo galnay ee qaarkiin ay hordada dhaas ku hayaan anaga wax taadaa laakiin barnaamijkan diidan inuu naga dibdhaco maxay yale waxa dar sabtidi halka dambe barnaamij kale la dhahay mashquulka iska badan saawid baan ijraalka yariga caaw soo galay laakiin barnaamijkan xaqiiqatan wallahi ilaah baan kaga mahadinaa hadii sida aan damacsanahay uu noogu socdo waa barnaamij caaqiba u ah daayirta ilmaha yar ee soo kobcay soo korayo kuwaas oo ah mustaqbalka bari ilmaha markaa in lagu dadaalo waqti juhdi la galiyo waliba khaasatan markuu yiri wax la baro bari kama asaas anfacaayo umada kale ululu waa anfacaya ilmaha yar markaa iskuul la geeyo wax soo barto markuu 20 jir noqdo cidna turjumayso wada cidla ah maanta socoto ah ayuu iskaga soconaya wuxuu ka iibsan karaa marka Allaah idin barakeeyo insha Allah tabaaraka taala bisha Ramadaan bayna duruusta bilaaban doonta haddaad u baahan tahay dad sharci ugu dhashay 16 isdiiwaan gali markuu barnaamijka dhamaado kor baan ku soo qori doonaa lambarada khaasatan شيخ عبد العزيز اوغلي ستوس اول حرير وكو ديوان جلنا ان شاء الله تبارك وتعالى بعدنا خلص عيدنا اصلا كو سوورين دونا كده waxaa samayn doona barnaamij lagu tala galay in ubadka Soomaaliyeed looga sheekeeyo diintooda aqoonta lagu dhiso sirada nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam looga sheekeeyo fiqiga ilmaha yar kaasoo toomba gaarin iru wax ka haysto aragti guud diinta islaamka luqad ihta Soomaaliga boqolka boqol isku daydoona laakiin hadii aan aragno ilmeyn inuu fahmi karin luqad ala luqad uu nagu fahmay isku dayna haddii Swedish noqoto waxa looga dambeeyaa rag Swedish ka la joogo hadii Carabiga noqoto rag Carabiga ku luqluqday baarad ku gabi jiraan la joogo Ingiriiska rag xogaa iska qaramsan la joogo marka annagu waxaan nahay baarad xogsato rabo in ilmaha Soomaaliyeed intii aan ku shubi karno aan ku shubno xaqiiqada soo sheegay sheegay lacag maaha waxaan ku tilmaami karnaa waa wixii laga qaaday wax lagu daray su'aal ahaan $15 bishiyo dhan lacag maaha bil xaqiiqa aalada la isticmaalayo waa lacag weliba group
markaad gashid ka lacag maarata ood u samaynaysa muuqaal iyo maqal iyo barnaamij waxa wey casriyeysan oo haddaba aan duruus ku bixinno oo maaragtay u baahan biidn illahi tabaaraka wa tacaala in maaragtay ummadda looga faa'iideeyo. Magacaabi maayo, waa sir ilaa aad soo gashaan laydin sheegi maayo insha allah tabaaraka watacaala. Arday badan baa hadda ka aflaxay oo ka bartay, duruusna ku dhigto insha allah tacaala. Waqtigu waa gebagebo, waxaan idin kusoo gebagabeynaa insha allah tabaaraka watacaala sheekh cabdicaziis oo noo soo xiro kelimihiisa ugu dambeys. Sheekh cabdicaziis, marxaba. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك شيخ قد قاعد بميير إلى سبحانه وتعالى خير كان وافجيو هذه أيضا ماركت ورا اليوم يعني كم حد علني إياه وقت جو في عن ماركتي أنا لقى تين ولي بيجي ذا وقت جو آدو تنبيو ولا رد كلام ماركت المقال كان هذا التعاون ده أنا إن شاء الله ولنا رسو حليلي دونتان شيخ أحمد الله حليلي دونتان مع شاعت فتاح مش ما نقدر إلا سو حليلي دونتان إن شاء الله نلو نسولو وين دونا هذه ماركتي telefoon kan idinka qaban weynana message un badno rabi doontaan iyo qoraal magacaaga badno sheegi doontaa kadibna gadaal baan kaa soo wici doonaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sheekh axmedna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa jazaakullahu khayr wabaarakallah sheekh barak allahu fikum wasali allahuma wasalam cala sayidina muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira ilaahi subxaana watacaala khayrka iyo jannada هنوك الميو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.